kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaan tiinba meel kasta caalamka ka joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkii xogsida oo toddobaadkan idin ka imanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ah maxamuud cabdi jaamac xuuto guddoomiyihii hore ee ururka saxufiyiinta ee Soomaaliland iminkana ka mid ah siyaasiyiinta ee ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliland waxaana inta mawduucan aynu ku jirno ka wareysan doonaa xaalka magaalada Laascaanood oo muddooyinkii ugu dambeeyey saameyn ku yeeshay ee Soomaaliland ugu horreyn guddoomiye soo dhowow su-aasha koowaad haddii aan ku raaciyo maxaa ka socda ugu horreyn Laascaanood بسم الله الرحمن الرحيم محمد فارح بالآدية البعض ما حصلنا هاي سان الله سعنا مدة يودن بيسي مجال الله سعنا أما ده قبل كاسول با وح كسعود أنا دجاله رق نرادي أما دجاله خسارة فربضا جيست نف يا مال بله أو أي هالكاس كل حمر عيد مدى سومالان يو دت كسهر شيء ده سومالان أما جارهان kooxo ishuban oo ilaa hadda runtii sida ay isku saaran yihiin shaki badan iyo dareen fara badan oo isha lagu hayaa runtii uu ka jiro laakiin waxa ka bilaabantay xaaladaasi tabasho dadka gobolkaasi degan ama magaalada Laascaanood ay ku muujinayeen dareenkooda taas baa keentay marka in gacanka hadal iyo dagaal in xaaladii ay isku bedesho marka xaaladahaasi waa xaalado runtii ilaa hadda aan la kala saarin kuwa siyaasadeed kuwa qabiil kuwa kooxo kale oo kala duwan oo runtii ilaa hadda iyaga laftooduna ishuban marka dagaaladii maalmihii horeeyay dhacay oo saameyn badan yeeshay oo barakac fara badanna sameeyey burbur iyo dhimasho dhaawac keenay mooyaane intii dambe waxaad moodaa dagaaladu inay googoos yihiin oo la isticmaalayo madaafiic labada dhinacba isku jawaabayaan ilaa saakada aan wada hadlayno runtii inay ka socda laakiin waxaad moodaa in xaaladu sidii hore ay ka qabowday way guddoomiye marka la eego shacabka magaalada Laascaanood maxaa keenay in xilligan tabashadoodu ay ku soo beegmato ilaa heer dagaalna ay gaadho tabashada maxamedow hadii aynu kala qaadno tabashada ugu weyn taala waxa weyn tabasho siyaasiya taas waxay soo bilaabantay ilaa 97 1979kii waqtigaas oo runtii shir weynihii beelaha lagu qabtay Hargeysa madaxdii dhaqanka iyo siyaasiyiintii haldoorka ahaa gobolkaas sidii wax loo qaybinay salug ay ka muujiyeen ay ka baxeen taasaa runtii ilaa hadda taagan oo tabashada weyn ilaa waqtigaas saameynta lahayd taasi ahayd walow marar badan la isku dayay in wax laga qabto oo jabhadihii la sameeyey gobolkaasi arrintaasi dee diidana siyaasiyiintu hogaaminayeen la isku dayay marar badan haddana inta badan may suurta gelin in tabashadii siyaasiga ahaa xalka ma dambaysa runtii laga gaadho intaa waxaa dheer tabashooyin bulsho oo dadku gobolkaasi runtii xagga horumarka iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga xafiisyada dowladii waxa ay ka cabanayeen waxa intaas soo raacay oo runtii saameynta kale keenay waxa weeyaan dilalkii qorshaysnaa ee gobolkaasi ka dhacay oo labada dhinac midba mid ku eedeenayo ama kooxda kooxda kale ay leedahay iyaga ka dambeeyey gaar ahaan xukuumadda Soomaaliland waxay ku eedeysaa in kooxo xag jira oo Al-Shabaab ama kuwa Soomaaliya ka dagaalama dilalkaasi ay geeyaan waxaana sabab uga dhigan dad kale laayo ah dad inta badan u shaqeeya Soomaaliland xagga kalena dadka deegaankaasi waxay ku eedeeyaan xukuumadda Soomaaliland in aanay qabanin dadkii dadka laayay iyaduna ay saameyn ku leedahay marka arrintaasi runtii in badan bay huursanayd waana ta keentay qaraxii ugu dambeeyey dilkii ugu dambeeyey in marka kacdoon shacabi uu halkaasi way Soomaaliland waxay ogolaatay in dadka deegaanka Laascaanood ama gobolka Sool ku nool ayaa yuhuuda ka tashadaan oo garaadadii inay u ogolaato qaar muddo dheer maqnaa inay magaaladii yimaadaan way shireen go'aamay soo saareen markii hore tabashadii jirtay xaalka marka laga yimaado waxyaabaha dhacay miyay saameyn ku yeelanayaan go'aamadii soo baxay haddii aynu halkaa yara dul istaagna maxamed oo tabashoonku dee way jireen taa weliba dilalka muddo dheerna way jirtay ilaa 2007kii inta ka dambeysa oo dhan dilalkaasi way dhacayeen xukuumadda Soomaaliland waa tii sheegtay in ilaa iyo 40 dil oo qorsheysan runtii ay ka dhaceen tabashada siyaasiga ah ee 97 ka soo bilaabantay oo jirtay laakiin waxa saameyn yeeshay oo saameyn weyn keenay waxa weeyaan shirkii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Jigjiga
runtii tabasho Soomaaliland laga soo horjeedo oo halka qorshe maamul goboleed lagu sameeyo inkastoo maamul goboleed hore la sameeyay oo horena sidii aan ku sheegay ragii siyaasanta waday ee xukuumadda Soomaaliland soo xare gelisay sida Cali Khalif kale oo kale sida Saliban Xagle Toosi oo kale haddana imika qorshahan isku soo beegmay waxa uu ka soo shidaal qaatay in magaalada Jigjiga oo rag badan oo siyaasiyiin iyo madax dhaqameed fara badan halka ay ku kulmeen go'aanka ama shirkii halka lagu qabtay saameyn badan buu runtii ilaa hadda leeyahay lama garanayo cidda dabada ka waday laakiin kulli sida la sheegayo ama xaqiiqooyinka soo baxayaan waxa weeye iyadoo taa la qorsheeyay oo taa loo mildeeyo oo wadadii la marin lahaa runtii laga fikirayo ba kacdoonka iyo diilalkii ka dhacay gobolkaas ugu dambeeyay ay arinta eenay dabka ku sii shideen ilaa haddana weli arintaasi waxay sii abuurtay in xaaladu ay sii cusaato ay sii adkaato sidaa sheegay maadaama kooxo kala duwan kala afkaar duwan kala qorshayaal duwan in ay ku jiraan meesha oo markaad aragto salaadinta ama madax dhaqameedka gobolkaasi sidoo kale siyaasiyiinta gobolkaasi kooxaha kale jabhadaha ninka cabdimadoobe la ilaahay oo kale iyo kooxahan kale soomaaliya ka yimid imika ama ka mid ahdan dowladda soomaaliya ama kuwa buldan ka mid ahdan ama soomaaliya itoobiya baha ka mid ahdan wixii ciidan ahaa ee gobolka ka soo jeeday waxaad mooday inay halka isku gooda yimaadeen sidoo kale dee rag badan oo ganacsata ahoo deegaanka soo cabasho muujinaysa ina jabuutaagu oo kale isna kooxaha dee arrimaha qaybta ka ah buu isna noqday uu ku biiray oo lagu dhaliilay in mashruuciisii jaadka ahaa runtii saameyn arrintaas ay ku yeelatay marka waxaa ishuwan waxyaabo fara badan oo ilaa hadda aan kala miir dilacin laakiin nuxurku waxa weeyaan in ka far ay u noqoto tabasho guud oo ishuwan oo gobolka dadka degan runtii ay tabanayaan wayd labada dhinac ee Soomaaliland iyo dadka deegaanka iska hor imaadiya dhacay dad baa dhintay qaar baa dhaawacmay oo labada dhinacba noqonaya marka laga yimaado khasaarihii dhacay inkastoo weli socdaan maalmihii dambeeyay degan tahay marka laga yimaado xabad joojin bay labada dhinac ku dhawaaqeen oo Soomaaliland weli ugu dhawaaqday si bilaa shuruud la'aana haddana weli dhibaatadii iyo way socdaan dilalkii iyo xabadihii maxay xabad joojintan loo aqbali waabi kula tahay sida aynu la soconno Soomaaliland way ku dhawaaqday laakiin garaadada dhinacooda iyaga laftooda way soo dhaweeyeen laakiin shuruud bay ku xidheen shuruuddaas oo ah in ciidamada Soomaaliland meesha laga saaro waxaad moodaa waa ubucda ama halkii ay ka bilaabantay muranka iyo dagaalka ee labada dhinac dhexmaray maadaama dadka gobolkaasi ay leeyihiin hanaga baxaan ciidamada Soomaaliland Soomaaliland runtii gobolkaasi sida ay ku tagtay cidul baaba ka dhareegsan tahay oo 20 sano u dambeeyayba doodaas mid taagan bay ahayd dabcan gobolka dadka degan ee kasoo jeeda de waa kala afkaar duwan waana kala duwan yihiin waqtiyada hore dooda taagnay dad gobolka kasoo jeeda oo Soomaaliland ee taageersan baa u sahlay Soomaaliland haday noqoto siyaasiyan iyo haday noqoto madax dhaqameed iyo haday noqoto ciidanba in ay Soomaaliland halka iyadoo duruufahaas oo dhan ururisay in ay jabisay gidaarkaas oo ay gobolka tagto ilaa iyo xuduudka bari Soomaaliland marka runtii ilaa iyo hadda xabad joojintaasi waxay ka suurtageli leedahay waa shuruudaha ku xidhan Soomaalilandna waxay doonaysaa in iyadoo ciidamadu halkaa degan yihiin la wada hadlo garaaduna waxay leeyihiin ilaa iyo laga raaro ciidamada Soomaaliland gobolka laga saaro shuruuddaas ma aqbalayno marka waxaad moodaa laba dhinac oo kala fog ilaa hadda in la taagan yahay ilaa haddana ma muuqato meel looga dhagaaqay waanu arkaynaa baaqyo kala duwan oo guda iyo dibadba ka socda in xabadda la joojiyo dagaalka khasaarihiisa u istaago la wada hadlo haddana ilaa hadda shuruudaha ku xidhan baa runtii oo aad moodo inay qoto dheer yihiin oo u baahan yihiin in si weyn arrimahaasi loo galo cid dhexe oo aan labada dhinac ahayna ay soo farageliso baad moodaa inay u baahan tahay laakiin ma muuqata ilaa hadda arrintaasi marba isku dayay Ismaaciil Cumar Geelle oo damcay in hawshaasi galo wadi ogaa garaadada dhankooda way diideen cid kale oo soo faragelisay lama hayo garaadada laftooda wareysi ay bixiyeen waxa ku sheegay xaggooda in iyagu danaynayaan in Itoobiya iyo Soomaaliya ay soo farageliso ay gacan saddexaad oo arrimaha dhexdhexaadii ay noqoto marka la isku soo xoray laakiin ilaa hadda waa diyaarad aanay cagaha u bixin oo weli cirka hilhaabaysa way tabashada garaadada iyo tabashada shacabku ma isku waxba ka turjumaysaa
سان كوشاغي مادام او افكار كلا دون ميشا كوشرا جود هاو حكمي سيينون دنت جود او اه غوغل كاسي صومالي لان إنا لغوغلين او يوغو حكوكي ميا الا حتى انت حتى صومالا تكشغيني سو غوغل بغول كي بس ديتن دتك دكن ان ديدين صومالا بغول كي بالابات انت بدن اي صومالا تاكار سنهاي مركا دتك شعبكي waxay aaminsan yihiin in tawada badan marka la sheekaysato Soomaaliland durufaha ay ka tabanayaan in aanay Soomaaliland si dhab ah ilaa hadda aanay u qiimeynin taas ugu weyntaa runtii maadaama ay u arkaan iyagu in burburkii Soomaaliya kadib dadku qabaayil ay noqdeen deegaanka Soomaaliland dadka wada degan in ay si saami ay ku heshiisiin wax u qaybsadaan wax inta badan ku eedeeyaan Soomaaliland سيدنا تم دخل السياسيين تبين تبدا كهر ليسي ان ان سومال لان لورد امين امين ان سومال لان مناسبته لو سنين دقاليه ده ان لو سنين مركا غرادادو طبعا ده وا غرادو سمغودا با كعد وا كو دقن ويان حدانا واحد مودا دوركي سياسيه ان امك عيد ماموليسا غوبل كاد كتاليسا ان يدا تهي دورك جبهده ايا يغونو رنتي سامينتوده له او يغونو دوركودا ان الى حدا een cadeyn oo iyagu awood ciidan doonay inay gobolki Soomaaliland kaga saaraan dadka shacabkeena runtii maanta way qaxeen durufo fara badan ba inay ku dhacay afarta beena garjabo way u kala ordeen marka dana kala duwan ba gobolki ka socda ilaa haddana ma jirto qiimeyn rasmi ah oo runtii la soo ururin karo oo la soo oran karo halkaas ay laga duulin karaayo arrimaha lagu xalin karo madaxweynaha Soomaaliland in badan buu ku celceliyay inay nabad diyaar u yihiin حكومة دي سنة وحشاغاني حبة جوجين قادتي بلا شروطة قرادتنا حكو العليين إن أنا هذا الكمد حوينها آميني محا خلطا أن سنة أنه لا سعونا دير دراغة وقدم بي نبدا لقدون إيا حبة جوجين تلا لقدون إيا واد أركيسي مدحونا سومالا وحاو صاري إرقو مدح دغاميضا أوكا كوبان دي مدح دغاميضا كسومالي لان قرادتنا waxay u arkaan arintaasii in aan xiligan munaasib ahayn ama aan wixii lagu wada hadlo dhinaca Soomaaliland aan damaanad qaadi karin madax dhaqameedka uu madaxweynaha Soomaaliland soo diray doodaasi runtii waa dood dabkan ku sii shadeysa arintii hore wuxuu ogeyn garaadada qaar kamid ama madax dhaqameedka Soomaaliland waxay ilaahay waan wada hadlay adana warkii dib baa loo beeniyo xagga garaadada sool waxa sheegay cid la soo hadashay iyo cid la soo xidhiidhayna إن أنا أشرين السوكر من أجنها دين على سومال اللي أن جلادة دي مدح دقامات شنتي سنة ودم بحكومة دم دم حين مصبيح دور كود أد بوهوسي أم بو شيقي مرك الله يجا حكومة دي كهري وحكومة ده كهري دور وين بكل هاي السياسة ده مدح دقامات كسومال اللي أن مرك الله يجا مدد ده كوا قبل كاسي صول حتى كوا قبل كسول بس عامين كلها سياسة ده سومالان وقرأت هام عقلي مك مدد ودي بيسي سومالان قرأت كي ودي بيت تاجر سنة وها هولها سومالان مركا ما دخل غميت كقبل هذا لقاها لينا ده كده حمو قنشري مركا دور كي قرأت ده أما ما دخل غميت كسومالان واحد مدارنتي إن استجلفتيس وهي هابا يو أي كل أفكار دوين ما دخل غميت كلفتو دور كسياسة ده كلين يدور كي حلو كذا ما دخل غميت ودريميسا شلي ودن بيسي نقار كم يضم الحدقة ميت دي بيعها سومالان دي قارهان دي بيشر دحي إن أي دي دي دنايين إن دي وفتي لا درا يعني حال كاسي إلا أي سومالان عيد مدة ده لقى صهره قار كم يدينا واقوي تجي كوا كل أرض ليلة يا ما كسر شيء دي إنت على الدرة حكومة درتين ويشرين مركا مالو البحث مودة إنه دب كبح يو أفكارك اللي دون يو دور سياسي أو رنتي إسكار مريا إن وكثير تاسنا وحي كان يسمون إن حالك وقبلك سيادة كالو ونقضوا ميد أن لو ما رهلين إن مدوين كصوص على وي مركا إرقوين كالي دوان لغاية ما دو قولة حكومة دي اللي تهمي وحي جرتا قولة يغو سيقارة وحالي وشاقي إن آن إدنك حكومة دا كسوعنا يغو سحل قامين وي دون يعني ني ميشة تقان وحن سعادو حقيقين إن أنا يولي قرادة دا الله هادلين إرقادو مركا أي نبضين قليسو ما waxa muhiim ah inta aanay gelin labada dhinacba ka xaqiijiyaan kalsoonida mise inta dhinaca ka xaqiijiyaan inay tagaan ba muhiimadu ay tahay islaan ku sheegay deemada madax dhaqameedkii Soomaaliland siyaasadda ku dhaxmeelmeen
دولدي كلام بينا ندور وين بدأ كل هاي المذاح دغامات ومركا ما دام سومالن ديمقراطية قاعدة دور شوين كان غطوا سياسيين تسومالن واحد جامعها أما لوحة قبضان أنت بدن ومذاح دغامات كما دام عد كفليان يعني بيله تحسوا حكاية مركا ندور كوي عشان السياسة دي مذاح دغامات حسيا شيء أنت ودم بيسوي واحد مدام مذاح دغامات كي سومالن إن يو جروب أو كلا قايب سمين أو كلا وحتى أي كل شيء وين قوله السلاطين تدون إن سمستن وديوجا إن كل أفكار دونا إن كل شيء وين سأسو كلا أرمها سياسية أما أرمها ده علاضها مركي مدن أي كل أفكار دوي أفكار دونا دن وحنا قايب كا بدنا شه يو ترى ذا فرحة بدن إما ده إحنا غميت كيس وما لنا سلدي هود بيهونتي لعلي مساري شوفوا البابا أنت بعدين عد يدعوت كذا كوه هذا شا أي سميسته أما ضد يجو سميسنا يما جعاس مصب كا وأن خيري بس هو دوره هونتي لي أي تما جع هوني نما شركة قادنين مركا تاس إلا على هلا مارة أو قلة أي وليهن أما ما أي كدويان لهلا قيب سنان تود وي صواب حيسا وحنا تاس موجنسا إن أنا حارلها تاجن runtii inay meel ka wada arkaynin inay si toosan waxba uga wada qaban kareen way inta ogaalkaaga markaad eegto xaaladan laas caanood imkay ku jirto xalka shacabku wuxuu noqon karaa kula ta xalka shacabku wuxuu noqon karaa unde in siyaasiyiintu ama dadka hormoodka ka ah arintan sida deegaanada oo kale ama ciidamada oo kale runtii jabhadaha soo kale iyo ciidamada Soomaaliland oo kale iyo loogu fikiro runtii inay si inay guud oo arimahooda loo dhexgalo ee dalkan dabcan muddo dheer buu soo jiro 2007-2008 sano dhibaatooyin fara badan oo noocan oo kale ama colaado noocan oo kale way ka soo dhaceen colaadan laakiin imi kugu dambeysay waxaad moodaa in saameyn badan ay leedahay oo gobolkaasi runtii waxyaabo badan ay ku hirdamayaan oo ama loo kala oo Soomaali inta wada degta dhexdeeda ama gobolka dowladaha iyo beelaha wada degana iyo si guud oo runtii loo oran kara maanta faragelinta ama dagaalka dhaqaale ee gudaha waaweyn ku dhaxmaraya dunida gaar ahaan mandaqadan aynu ku noolahay xeebta Soomaaliland ama xeebtan geeska Afrika runtii waxaan arkayna dhoola tuska ciidamada Mareykanka sameeyaan dhaqdhaqaaqa dawladda China ay dawladda China ay ka sameeyayso iyo xulafooyinka ay kala taageersan yihiin inay afkaaraha kala duwan runtii ay ku yirdamayaan marka waxaan isleeyahay arintaas waxay u baahan tahay arin muddo dheerna qaadan doonta kuna xidhan xasiloonideed go'aan qaadashada madaxyada kala duwan ama xukuumadda dadka xilalka haya gobolka soo rag badan oo deemaanta xilal gudoomiyaha golaha wakiilada ba muddo dheer jooga madaxdi siyaasadda ee ururada ayaa iyaga laftooda ilaa hadda gobolkaasi ku sugan intaa waa la wadaa dadaalo fara badan baa socda laakiin dadaaladii fara badanna waxaa runtii saameyn ku leh danaha kale aan soo sheegay ee runtii gudaha iyo dibadba way marka laga tago caadifada shacabka garaadada iyo xukuumadda khilaafku u dhaxeeyo si la isugu soo dhaweyn karay sida aan ku soo sheegay maadaama iyaguna muddo dheer soo tabanayeen maadaama garaadada iyo sida aan ku sheegay madaxda qaranka khilaaf siyaasiya iyo kuwa dhaqan iyo kuwa bulshada meeshii ay isku hirdamayaan oo ay isugu yimaadeen waxay u baahan tahay runtii in doorkaasi madaxda qaranku sida garaadada oo kale doorkooda ay qaataan oo xariga aanay geejinay maslaxada dadka iyo dalka iyagoo runtii ka fikiraya wixii ay ilkana ku nabadgelayaan xeerana xeer ku noqonayso in ay runtii sameeyaan xukuumadda Soomaaliland runtii maadaama iyadu dadkii matasho oo xukuumad maanta dalka ka talisa ay tahay iyaduna runtii inay doorkeeda qaadato aanay awood intaa ka badan runtii aan u adeegsanay intaa ay barbarowdo sidii ay u soo xaragelin lahayd dhinacyada ka soo horjeeda ee ay gogol ugu fidin lahayd waad ogtahay Itoobiya gobolka dagaalka ugu badnaaba ku dhexmaray gobolka mid ee Itoobiya iyo dowladda Itoobiya haddana wataa wada hadal iyo heshiis dee laga gaaray Soomaaliland hore dagaal iyo colaad uga dhaceen waa laga gaaray marka in loo maro duruuf kasta oo lagu xalin karayo arrintaasi waa tuu ka go'an runtii oo ku xidhan inta badan dadka shacabka u taliya ee ah siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka way ugu dambeyn marka laga hadlayo xaalkan laas caanood ee hadda taagan ergooyinka nabadeynta socda dhinacyada doonaha ha ahaadaan
ما يسلاه هاي حلوة اللي قاعد كريه حسيت انتهى. طبعا هو اللي قاعد كريه ده ضد كوبل كود نولين ديجان كود نولين ما كلام مار ميان. داد كان وينو وينو دقال هراء دولة دي سوما اللي كيل قوته ده وكلا كان داعي حتى أنا داد كان وكيشين ويسكوي مادين ما أنت قبل كاس حالة ده كده عنا فهمت واحد كده بين دون تان إن لقيه شيو ما دامه نن ماشي صديق عن كيسة ده أنا لقيت تركني أما أنا لقيت غاجين كريني لكن واحد وبهن تعيون وأن دريم يعني إما كنا هراء واحد ولا قبل قبل كري لها وعذشون كيف فرح بدنا يتعنا هدي هراء لوجي لها ولا قبل لها إما كلفت يدنا والو خاص بيها رنتي لنا عبد البابا إن هلك أي شوقان أي كسو دجان أي أدنى يعني ذلك يدتكم آدی یاد با مهندسهای برنامه کی حکسیه و تدابات کنی دین کی منی مقاله ده هرگزی عاصمه دشمن لان و مرتکوها محمد عبدی چامع حیوتو قدومی هر اورکش حفین دشمن لان این تاسیان کشور قبقبینی نو حنی نلش عتینی آنگاه محمد فارح بلین تن برنامه کن برنامه چلا می دکو کل می دانو سیدایی نبود کلی واو أسبوع كيسو في عين صاحبي ما تكيش سما ما شاء الله صاحب معك كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم طبعا دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها